الله oo nabad keenay magaalada Raasanaad wali soo dhawayay oo runmayo oo xaafadeedu aan imid oo ma imaanad yaa la ku rooyaa meel laakiin dadku say dareenkooda u muujiyeen sida ay jecel yihiin u muujiyeen oo ma xirinaya mar labaad waxaan ma xirinaya ciidamada amniga sugeeyay ee booliska iyo military iyo ma xirinaya shacabka sagaalad khaas ah u ma xirinaya waxaan ma xirinaya maamulka dhamaantiis ee waxaan ma xirinaya madaxda ilaahay madax madaxweyne ilaahay ah ee xukuumadda oo ma xirinaya si ay soo dhawayay qaabilan waxaan maad celinayaa jamaahirta dhamaantood waxaan maad celinayaa garaadkayga oo halkan haddaan ugu dambeyn gurigiisa aan ku suganahay halka ay ugu soo dhaweeyey oo keligii ama ahayn garaadadii oo dhan oo meesha wada jooga iyo ugaasiba waxaan leeyahay amaasantiin garaad thank you waan leeyahay aadiya adiga maslaxa waxaan leeyahay thank you shacabka raasaad amaasantiin dareenkiina waa sisteen ciidamadana waa madceliyey dhammaan waa madceliyey askare allah subhanahu wa ta'ala nan wadkeenay gobolkaygii magaaladeedii laascaanood laascaanood oo ay ugu dambaysay muddo 12 sano safar dheer kadib waxaan joognaa guriga garaadka garaadka ismaaciil waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha sharafta leh waxa weeye maamulka si khaatumo ismadeena dhaqanka oo aan kala harin oo gurigooda jooga oo lagu sii dhaweeyay guriga garaadka ismaaciil ee dhammaan dhalinyarada ilaa saacad waxaan leeyahay ku mahadsantahay mar labaad mar saddexaadba insha allah haddaan soo galay oo soo rasan doonaa waqti oo wada qaadan doonaa di waxaan joognaa gurigii garaaska beetlemaan maasha allah waxaan soo dhaweynaynaa kabtan yuun iyo axmed fool cadde garaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo jeneraal ayuub iyo axmed fool cadde iyo taliyaha qaybta booliiska iyo dhammaan baada saxaafadooda islaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kata ayuu kusoo dhawo caasimada maamulka isisi khaato magaalada laascaanood shacabkii iyo suudaankaba kusoo dhawaaya caasimadii maamulka isisi khaatumo oo idin diyaara inay soo dhaweyso waxaa cibro inuu ku filan ilaa darafka kasoo gasheen maamulka isisi ilaa guriga garaadka dadka si idin soo dhaweynayeen madaxaad u saaran tihiin waa iswareysan doontaan kulamo badan baa waa qaadan doontaan insha allah bidnillahi kariim waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadii maamulka isisi khaatumo madaxaad u saaran tihiin dadka maamulka isisi khaatumo magaaladaadiba timi maayo dhan furan waa magaalo wax allaale wixii aan srm iyo wixii u ahayn srm iyo wixii ura aan ahayn lagu soo dhaweynaya wey kusoo dhawow sareeye gaas ayuub iyo saaxiibkay axmed fool cadde labadiinaba kusoo dhawaada gobolka sool degmada laascaanood garaadkii oo taagan aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waa idinku soo dhaweynanaa xog haye kusoo dhow Waka waka
I'm gonna get it.